عبداللهي محمد عبداللهي جيدي شادورو كاترسان بارلمان كاه مقال لده غوتنباغ اي ودن كاي سويدان ايا لغو سودوية غرون كديارة ده ايدان عده اي مقال لده مقدشو سودوين تيسا ايا وحا كاقيب غلي وزيرا كاترسان حكومة ده فدرال كاي سوماليا حلبانو حبنا كاترسان معامل كنقوبل كبنادر سراكيل نبادون وهربو ده يبغور عبداللهي جيدي شادور يدد يو كالي وزيرك دليارة ده حكومة ده سوماليا حلبانا ده بارلمان كاي سودوية يقدوميها هوين كنقوبل كبنادر iyo xogayaha gobolka ayaa ka hadlay soo dhaweynta xildhibaankan ka yimid dalka Sweden. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay oo farxad gaar noo ah inaan halkan ku soo dhaweyno xildhibaankayaga walaalkeen xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi kaasoo aan nin dhalinyaro dadaalay karti iyo juhdi badan muujiyay. Wax sahlan ma ahan asagoo qaxooti ah inuu wadan ku galo qaxooti dadaalo wax barto kartidiisana maanta uu ku gaaro inuu gaaro laba mar in la doorto lagu doorto dal dimuqraadi ah aynan ka jirin eex aynan ka jirin maxay toole isgarabaysi uu ku soo baxay si dimuqraadi ah cod dad aan ku diin ahayn ku dhaqan ahayn ku af ahayn inay u codeeyaan waxaan aaminsanahay inay tahay dadaal iyo karti uu muujiyay waxaan leenahay halkaas inaan marka hore ku hambalyeen aan ku bogaadino anigu farxad awgeed baan haddaan dadka hilmaamayna u hilmaamay waayo wiilkayga cabdillaahi maxamed cabdillaahi geeddi shador oo isagoo yar oo soo koray suuqayay dambeysay maantana isagoo xil hayo xilkii labaad waliba loo doortay maasha allah hortayda fadhiya farxad bay tahay maama soo dhowow halkaad nagaga tagtaan joognaa aniga iyo boqorka iyo adeer iyo dhammaanteeda halkan fadhidaa qurba joogmanin qaran joog baan u badannahay jawaahir baa noo timiday annagoo ururka haweenka ah waxay samaysay bilicda wax la yidhaahdo oo xamar qurxinteeda ka shaqeynteeda ilaa maalintii lamaanta san iskula jaanqaadnay way diideen inay noqoto waana runteeda qof walba dalkiisu haybad ku leeyahay baraf iyo kulayl midna ma laha waddankeenu waa saad uga tagteed u taqaanay nabaddiina nabad aad u fiican baan hadda haysanaa الحمد لله رب العالمين إلى هاي النوسي سيادي يهانا نوغسي وضو انت دبان بقاياها انت دبان بقاياسنا الله نوغر ديغو ما مسود وو مرلبان مرسدحات وحن كفر حسنا هاي دمان يدو أنغا قبل كبنادر ونهور كعاي حقاياها قبلها الصوماليات وحلبان نذا آت كانو جعلا حلبان عاشقوس يهورتا إذا كم وقتو كشقينا إن بدأ سنة ترمونو لطليها الدقاء ديقو قبلها قبل كبنادر دمان ehelka iyo asxaabta ee dasaaka waxaan u soo wada baxnay dhamaanteen maalmahan oo dhan aan u taagneyn inaan ku soo dhaweyno ku aragno inaad tahay xildhibaan laba mar soo laabtay inaan ku dhahno horta ee mar saddexaadna soo noqo waxaan ku rajaynaynaa horumar walaalkay xildhibaan cabdullaahi maxamed geeddi shador oo runtii oo ka imaaday dalkii Sweden oo ah xildhibaan ka tirsan magaalada la yiraahdo Gothenburg oo runtii aan ku soo dhaweyna maanta halkan oo aan soo dhaweyntiisa sida aragtaanba bulshada qeybaheeda kala duwan ay halkan diyaar ugu yihiin xildhibaan soo dhawow marka kusoo dhawow dalkaadii hooyo gurigaadii iyo waddankaadii koowaad kusoo dhawow cabdullaahi maxamed cabdullaahi geeddi shador ayaa dhankiisa ugu mahadceliyay dadkii kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee muqdisho isagoo tilmaamay in farxad gaar ah ay u tahay inuu yimaado soomaaliya oo muddo uu ka maqnaa marka ugu horeysa sharaf ay tahay inaan ku soo laabto magaalada Muqdisho waqti badan ayaa igu dambeysay magaaladan runtii waxaan ku soo dhiiraday maadaama amniga runtii magaalada uu wax badan iska bedelay sharaf weyn ayay ii tahay inaan magaalada Muqdisho dib ugu soo laabto runtii waxaan farxadda iyo amniga la qaybsan doonaa dadka muqdishaawiinta ee magaaladan ku nool runtii dhammaan dowladda ugu horeeyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo maaragta maxaan ku dhahaa saraakiisha ciidanka dhammaan waa idinkaga mahadcelinaa marka waa maasantay asalaamu calaykum intaasi kadib xildhibaanka ayaa loo gelbiyey xarunta degmada Xamarjajab halkaasi uu kula kulmay maamulka degmadaasi gudoomiyaha degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir ayaa dhankiisa ka hadlay soo dhaweynta xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi ugu horeyn ilaaha maad iska leh waxaan maanta degmada Xamarjajab kusoo dhaweyneynaa walaalkeen xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Ciirow oo dalka Sweden nooga yimid
وحن أيمد إنه سومالي ذكر إدتك كالتوسو إن مقدشو أي تهاي نبض قف والبن إنه كل يرجليه إن دل كان محيطي سومالي لا ذهاي أنا جنا ودل كان نسوجايو اللوان ك مرة واحدة مرسد حد وصول دويننا كسر دو حلو أنا جوالك بنادر جاران دك ماذا حمر ججب حلبان ك يا إنتو كسر جن يهاي مقدشو وحو كل ما لقى عن دونا قيبها كل دوان إبلوش ده يمسولين كتيسن دولة فدرال كي سوماليا أيان نور حرسي شبه لطيفي مقدشو.